tababarkan oo muddo 3 maalmood ah u socday shaqaale ka tirsan wasaaradaha galmudug iyo maamulka dhul-samareeb ayaa ku saabsanaa sida loo xaliyo khilaafaadka iyo isku dhacyada bulshada waxaana gabagabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ah gudoomiyaha dhul-samareeb ahna duqa caasimadda macalin cabdiraxmaan geedo qorow madax ka socota hay-adda UNDP oo lahayd agaasinka tababarkan iyo tababarayaal ka tirsan jaamacadda gaalkacyo oo bixinayay casharadan muddadii 3 maalmood ahayd ee aqoon kororsigan uu socday farxaan aadan madaxa tababarada jaamacadda gaalkacyo iyo mubaashir maxamed axmed oo madax u ah barnaamijkan iskaashi ee lagu xoojinayo nabadgelyada ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta inaad bulshadu kula dhexlaabataan in la dareemo khilaafaadkii iyo waxyaabihii problemiska ahaa iyo dadkii reer miyiga ahaa iyo yacni barkadihii iyo ceelashii la isku haystay in khilaafaadkoodii soo gabagaboobaan haddayse soo gabagaboobinna in laga dareemo hoos u dhac oo maanta adinkoo adeegsanaya yacni wadiiqooyinkii aada barateen doodihii aada soo bandhigteen xalalkii halkaa lagu soo wada bandhigay yacni adinkoo adeegsanaya insha allah rajaynayaa inay bal waxuna ay ka faa'iidaan ayna ku dabaqaan waxay ka faa'iideen wasaaradahana ay uga faa'iideeyaan degmooyinkana ay uga faa'iideeyaan insha allah ayna ka qayb qaataan xalka iyo dhibaatada in la xaliyo qaar ka mid a dadka la tababaray oo iyana ka mahadceliyay aqoon kordhintan loo sameeyey ayaa ballan qaaday inay dhaqan gelin doonaan casharada ay qaateen oo muhiim u ah nabadgelyada guud ee bulshada baranay oon ka fahanay in dhibka marka uu dhaco inta uusan dhicin sida looga hortago oo marka horeba aan fahano iyo sida loo xaliyo marka uu dhaco waxaan codsanaynaa tababarada noocaana in lasii joogteeyo lana siyaadiyo lana geeyo meelaha ugu muhiimsan ee colaaduhu ka jiraan heer tuulo iyo heer degmo loo daadejiyo iyo meelaha deegaanada ah khilaafyada aan dadka ishaysta ay ku dagaalamayan in la geeyo waxaa sababo iyo waxa loo gud markay dhacaan sida lagu xali lahay oo manajgare lahay aad baan umahadsanyahay macalinkii iyo ciddaasna bare maasha allah waxaan rajeynaynaa inaan ula laabano degmooyinkii aan ka imaanay ugu dambeyn guddoomiyaha dhul-samareeb mudane macalin cabdiraxmaan geedo qorow oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in dhisidda aqoonta shaqaalaha dowladda hoose ay kaalin mugle ka qaadan karto xalinta khilaafaadka keena gacan ka hadalka ee deegaanada miyiga ayaga laftirkoodaba aqoontooda la kordhiyo waxay macnaheedu ay tahay in haanta unugeediyo dhan uu noo habaysan yahay wuxuuna inay socon karaan marka stateku waa hagaagayaa dowladda dhexna waa hagaagaysa kulamo maaragtay dowladaha hoose ayagaa waxay ku fadhiyaan qabaailku meesha dowlad degmaday hoos yimaadaan dadka dariraa degmaday hoos yimaadaan wax walba oo dhan fadhi waxa u ah degmada marka haddii dowladda hoose aysan ayagu hagaagsanayn oo dadka ka shaqaynaa iyo sida looga shaqaynaa aysan habaysnayn taas waxa waaye inaan wax walba hagaagsan oo kor ka hagaagsan oo aysan jirin iyo meel dhexe intaba cabdullaahi warsumarobla warbaahinta qaranka dhul-samareeb